gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Jaamac Aadan Xaaji ayaa xilka kala wareegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo ahaa Kusime gudoomiye oo sii waday howlaha intii uu maqnaa gudoomiyaha cusub ee dhabaan loo magacaabay gobolkaasi. Intaasi kadib, wafdiga ayaa kormeer ku tagay kastamka canshuuraha lagu qaado, gaar ahaanna alaabaha ka soo gala Soomaaliland ee soo gala maamulkaasi Puntland si ay ugu kuurgalaan xaaladda kastamka ka jirta. Duqa degmada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay kormeerka iyo xil wareegadaasi kadib, waxaana gebi ahaantood ay sheegeen inay soo dhoweynayaan gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolkaasi. Waan ku soo dhoweynayaa jaamacow, ku soo dhowow xilkaaga maanta lagu magacaabay ee ah bara saabka ama gudoomiyaha gobolka Sool. Insha Allahuna waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay gudoomiyaasha heer degme heer gobolba inaanu kula shaqeyno iyo ka wasaarad ahaan kula garab gallo hawshaada inaad guulaysatana Ilaahay baan ka rajaynayaa. Waana ku faraxsanahay mataqaana maanta wadci barwaaqa iyo dunidii oo nabada inaad ku soo beegantay hawlise inoo taallo mas-uuliyadii taallo. Waxaan maanta isugu nimid xafiiska maamulka gobolka Sool. Waxaanu rabnaa inaanu xilka ku wareejino gudoomiyaha cusub Jaamac Aadan Xaaji Maxamuud oo dhowaan loo magacaabay gobolka Sool. Waa nin aanu filayno hadduu Allaha awoodda leh ogolaado inuu ku filan yahay shaqadiisa. Ku beegan 15-kii May waa la wareegay xilkii, si sharaf leh baa laygu wareejiyey. Insha Allahu tacaala anna si sharaf leh inaan ummadda gobolka degan ugu shaqeeyo ehelkaygii qaraabadaydiiya. Waajibkii la magacaabayna ah ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sakhiro. Waxaan kula dardaarmayaa gudoomiyaha cusub in waajibaadka dowladeed ee la faray uu xil saaran yahay. Cumar Guxuur, Baynta City, Jowhar.